إلهي بقى مهذل حالك سوكا يا كيني يا نجوى وحجرت كي يجور تجي دقمنا بلام بلة حالك وحنا نجوى هذينا وانكو قوانينا عرين لي يرا هذا قر نقص وانكو قوانينا وحنا الله هذينا ما عملوا كنا جن من دق إلا ملحوينا أسر هي أو ملحوينا قرقر بان الله هذينا ملحوينا سكر ولا سي هذينا دقمنا بلام بلة ودقمنا نبضون dadka ku dhaqanayeen dad walaal ah oo hal mar haba yaraate aan wax isqabada iyo wax burbura midna uu san sabayna way waxa dhacay halkaan deegaanka hadda ayaan ka dhacay waxa jiray ciidan laga qoray ciidankaas oo laga qoray meelo badan oo aan ahayn ciidanka maartay ahaa dawladda dhex ciidan ay maartay iyadu hawsheeda ku socda oo laga qabtay degmada Gurceel oo laga qabtay Calaado oo laga qabtay Gaalkacyo arintaas oo hadda ka hor anagu aan ugu dambeynay intii hawshaas socotayna madaxweynaha iyo wasiir iyo heer kale oo deegaanka ee galmudug ah aysan kana hadlin aysan kana dhawaaqin wax culaysana uusan ku yeelan waxa hadda aragnay ciidankii sidaas ah markuu soo gaaray degmada Balanbale oo odayaashiisi iyo maamulkiisi ay ka wada shireen iyo ugaaskii ilaa heer ugaas maanta arintaas arin la wada lagu wada socday ay ahayd ciidankii markii tababarkiisii aan u xareynay inay buuq dhacay buuqaas oo aan dareemaynay arrimo siyaasado kale leh inay dabada ka riixayeen markaas dadkaas hadda arrintaas sameeyaysan ka hadlaynin deegaamada kale markii ciidanka la mid ah laga qorayay waxaan ku leenahay madaxweyne adaan si gaar ah kuula hadlaynaa madaxweynaha nagii baa tahay waxaan naga mudan tahay ammaan adna waxaan kaa mudanahay tixgelin iyo waxaan kaa mudanahay mudanka naga inaad na mariso oo deegaamada aadan naga faquuqin oo aadan ka dhigin deegaan aan kaba tirsanayn stateka sideed inaadan noola dhaqmin waxaan arkaynaa oo aad noogu muuqda dad deegaanka u dhashay oo aad moodo deegaanka inay cadow u yihiin baanu dardareemaynaa hebel iyo hebel la oran mayno qof walba aragtidiisa ay ku tahay wuxuu samaynahayo annagu ciidankaas haddaanu nahay odayaashii dhaqanka iyo haddaan nahay culimaawdiinkii iyo ururkii dhallinyarada iyo hooyooyinka bulshada qaybaheeda kala duwan ilaa heer ugaas ciidanka ugu qaatay wax hadda dhiba oo ka jirana lama arko buuq baa dhacay dhib baa dhici gaaray dad baa dabcay maarta isku dhufad inay sameeyaan waxaan ku guulaysanaa annaga iyo maamulka naguba inaannu xakamayno oo aan gacanta ku dhigno baan ku guulaysanay halkan waxaanu ku qabaanaynaa shir jaraa'id annagoo ah odayaasha guurtida degmada Balanbale iyo waxgarad kaleba waxaanu ujeedadiisu ay tahay sida odaga hore uu sheegay inaan la garnaqsanno maamulkeena galmudug ogeysiino waxgaradka ka soo jeeda degmadan Balanbale dibad iyo dalba arrintaasoo ah ciidanka laga qoray degmada lagana qoray degmooyinka oo dhan kaasoo markii degmooyinka kale ay ka socdeen aan wax dhibaato iyo wax khaaquula iyo wax iska horimaada iyo wax diidma oo galmuduga aysan la kulmin haddeerna aan aragnay in la siyaasadeynahayo oo lagu dabaqahayo doorashadan hadda soo dhow awgeed loo siyaasadeynahayo arintaas waxaanu uga digaynaa madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor waxaa ii muuqata oo wasaaradaha ka imaanaysa dhibaatooyin aan loo baahnayn oo lagu hororahayo afkaartanada iyo taladanada iyo deegaankanaga in yacni aanu u tashanno taasna wax suuroobahaya ma aha degmadan Balanbale meel ciidan uga baahi badan ma jirto oo aan ahayn meelaha Al-Shabaabku ay joogaan inta kale annaga ugu baahi badan sababta waxa weeye ummad badan baa ay deris la tah oo Soomaali ah oo kililka ah oo dhinac walbaba ah yay deris la tah annaga codsanay ciidankan annaga dabagalnay annaga waxgaradka iyo culimaawdiinka iyo kulligana waa isku raacsanahay ciidankaas ammaanka sugaya oo dadka shacabka oo wax kala dhacahayo dilka xaqdarada u dhexmaray ka shaqeynaya annaga diyaar u ah annaga u yeeranay annaga aas aasanay annaga codsanay dhuusa ma reeb adoo xaadir ahaan ku codsan ugaaska naga jooga waana nala ka aqbalay waana ka mahadcelinaynaa haddii naloo keen waxaanaan ogolayn oon ka soo horjeednaa
in la siyaasadeeyo balan balle qofna gacanta ugu ma jirto cid kasta nin kasta oo reer galmudug ah baa doorasho u iman kara nin kasta oo iman kara waxtarkiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa baana hor yaalla بسم الله الرحمن الرحيم نبا وحو يري با لا يري ميد لسي ميد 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 محاو دنبيي كان لسي سدا ودنبيي بي ورته مامل غوبلته كل مدوغ يا مدحوينها مامل غوبلته كل مدوغ وحنو شيغينا عيدان كانو ان مريحان قاتاي ان لا قوراي ان اي تبابر كو جيران عيدان كان ددكي جوكس كو لها او لو سو بندغاي او غولها غورتيدا اها او اقون يهان كا اها او غنعصتدا دغمدا اها با قاتاي وعفرتين تنادو كسعطا مدح وينها جل مدوب عبد كاري غورغور يا سياسين ته النجوم تلا النجا هذا نهر بلم بلة النجوم تلا جل مدوب لما انتهت يا مدح وينها ويا وحنا الله لنا وحن إذن شيء جينا ومرك كوباد مدح وينه كل شيء جينا تجمد بلم بلة واسيد عياشي وجه الله يعني جهر ريه وحلي صاحب بي كلا تهاي وان كوسو لوين هاد الكهر دور شلا هذا وكغيب غادرني وضياش كغيب غادرنا هاي يبان هاي دور شلا هذا كوسو لوين بلم بلة كوسو ديجان كستو كوجهم بليين هاي يبان انه هاي وحان ربنا بلم بلة سيدي بو ديار كوية سيدي بكوسو لوين هاي مدح وين بلان بلة وحان رمنا إن لقد دايو فرقلين تهي شقاق إن لقد دايان رمنا عدتي كولتي ما دينا لنكا أقبلين أديقنا أن كان نبت قلنا أن رمنا مدحوين عيدانكا هذا اللقاء الله هيو أو بلان بلا لقا غري عيدا ماذا ديقان كستا لقا غري بي لمديه أنقا دان تنادو إني كوچير تو أعرق ناي سيدا سان أقادن عيدا بولي سوي بولي سكي نولو هرو كمدي هاي وقاس كنقبا أقبلي odayaashan nada guurtida aqbalay ganacsadana annagiba aqbalay maamulka annagiba aqbalay in la farageliyo oo siyaasadna lagu boolatiigana ma rabno madaxweyna waxaan ka rabnaa arintaas faragelinta ah oo cid kasta waxa wadateen soo gaareysa oo shuqaaqada ah oo leeyahay dadba xilki looga qaaday in inteeda lagu joojiyaan rabno halkan waa gurigi degmada balanballe waxa joogodayaashi guurtida ganacsatadii wax garadkii indheer garadkii degmada balanballe waxaan isugu nimid hawl ka jirta degmada balanballe oo ayaantan ka socotay oo ah codsi aan anagu dhiibanay oo aan u dhiibanay dawladda federaalka ah iyo hay'adaha naga sareeya ciidan halkan laga qoray oo bileysa oo ciidanka amniga ah ciidankaas oo laga qoray degmooyinka galmudug sida gurceel dhuusamareeb cadaado gaalkacyo waa ciidan bileys oo amniga ka shaqaynaya ciidankii saas ahaa weji kala loo yeelay waa la siyaasadeeyey buuq iyo burebareen baa lagu furay degmada balanballe annagoo guurtiya waxaan ka qayb qaadanay in xaaladaas la xasiliyo dhabteedana la gaaro waxaan jirkan jaraad uga baaqaynaa madaxweynaha galmudug wasiirka arrimaha gudaha hay-adaha lagu matalo dawliga ah maamulka galmudug waxaanu leenahay ciidankaas waxaa qaatay degmada balanballe waxaa qaatay odayaasha guurtida waxaa qaatay ururada ka jira oo rayidka ah degmadan waana ciidan amniga sugahaya dowladduna waa la socotaa arrinkaas